haddaba ugu horreyn madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan oo dhowaan u amabixi doono dalka jaarkenu nahay marno walaalaha eenu nahay ee etoobia isagoo casuumaad buuxda ka helay sida heshiiskii is-afgaradka ee ahaa m o u gii looga dhigo heshiis sax ah markii hore wuxuu ahaa is-afgarad laakiin iminka wuxuu noqonayaa dhowaan heshiis rasmi ah oo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan iyo mudane abiy axmed cali labadood ay saiixi doonaan taasna waxnlenah waa guul usoo hoyatay shacabka jamhuuriyadda somalilan ku bishaaraysta in dhowaan madaxweynaha qaranka u amabaxaya mudane muse bixi cabdi xildiid rooble dalka ethoobia oo heshiiskiis afgaradkana uu ka dhigi doono heshiis sax ah taasna wa waa guul usoo hoyatay dhammaan qaranka jamhuuriyadda somalilan aqoonsigani intaa in la eg bay noo soo jiraa waxaana sababtaa iskale xisbiga qtixaadirkan joogah ee kulmiy oo madada u ka aa ama gudoomiyaha uu ka yahay maxamed kaahin mushaaan aa ma muhaa madaxweyne muuse bixi cabdixildiid roobleh iyo ku-xigeenkiisaoah maamud asan sasajin hadaba ta marka halkaasan kaga gudbo bal horta ninka la yidhaahdo cabdisaq aliif ee aada ogeedeen inuu ka mid yahay xisbiga waddani oo ilaa iminkana aan laga qaadin xubintii oo ka ahaa xisbiga waddani ahaana weliba fulinta bal cabdirisaaq khaliif bal horta in yar ila dhegaysta dadka ku jira xisbiga waddani ee baarlamaanka jamhuuriyadda somalilan ku matela asagoo u hambalyeynayo subxaana allahi wabiilaahi ilkariim isagoo u hambalyeenayo bal horta ila dhagaysta وي اف اف يقدم برنامج تاجيرتي وانك حسين حبنا كاملا كلها يجيب على بنكه وانا يا حي ولكم مهتمين صاحبي محمد ابي يوسف بقى <تركة> شاع بطون احمد شامخ صالح

garab nagu siiyay waan u mahad celinayaa dhammaantood xisbiga waddani bay ka tirsan yihiin sidaa darteed ninka cabdisaaq kaliif ee aada ogeedeen ahaana guddoomihii hore ee baarlamaanka jamhuuriyadda somaliland ku suntanaana inuu yahay cadow inoo qarsoon oo asagoo u mahad celinaya nimankan xisbiga waddani ku jira

ee cadowga la jire oo weliba cadowguna caddaynay odranay af iyo adin baad noogu hiliseen oo abdiraxmaan ciro ugu horeeyo iyan niman kan baarlamaanka fadhigaee masiibada ah bal walaalayaal reer somalilan ma dadka nuocaasaa wadanka lagu aamini karaa idinkaa inii dhiiba arrinkaa sababtu waxa wey cabdirasaaq aliif raggii u hiilinayay iyo huuganta ayaa maanta waxay rabaan in ay waddanka inay maamulaal miyaa lagu aamini karaa jawaabtu waa may wallahi iyo bilaahi iyo tallahi somaliland godkay ku dhacdo inaynan ka soo baxani afartan sanoo dambe waayo waxaynu ognahay raggan waa raggii somaliland dhabarka ka jibiyey inta cabdirsaaq haliifuu soo tiriyeba oo asaga lambar wan u keya

ahna madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan kana sharaxan xisbiga kulmiye mudane muuse bixi cabdi xildiid rooble iyo ku-xugeenkiisu o ah maxamuud xassan sacad sarjin bal nimanka nuucaasa idinku ma naftiinaad ku aamini laheedeen ma waddankaad ku aamini laheedeen waa mid subxaan allah waxaynu ognahay in sirta somalilan la qaado loo geeyo huganta iyo argagixisada rag sarsanoo xisbiga waddani ka mid ah baana samey jiray bal u fiirsada haddaba marka sidaa darteed waxaan leenahay sacabka somalilan ka fiirsada waxaan kalaan ku darsanayaa shalaybaa waxaan arkayay dhowr neefoo geel ah iyo dhowr neefoo ari ah ciidanka jiida hore jooge ee qaranka jamhuuriyadda somalilan loo geeyey waxaanu leenahay cirow ama abdiraxmaan ciro iyo xirsiba labadiinaba iyo xisbigiinoo waddaniga sheegta laakinse annagaanu u naqon inusan waddani ahayn nilagama baahnayn shalay inaad gaysaan ciidanka qaranka wuxuu garab u baahnaa shan iyo labaatan kii augost shan iyo labaatankii augostna waad ku faraxsaneedeen ciidanka qaranka oo dib xeelo dagaal u soo gurtay aynu ognahay rag idinka niga mid ah inay kala jijibiyaan ciidanku marka dhowrkan aadgynsaan mesha iyo ariga cid all cd ngaa ban id abal ngaa hays ma jirt cidnka mar bu ni baahna a aost b bahd mrka waxaaaadku ololayn iosbedla dhammaantodwaxaanl acabka somalilan dadkan wdadka raba ina hog ku ridaan somalilan naga waanutagannaha aranka innudiaacn cida marti kaganahan ma jirto عد ايه وشي انا وكغربنا مترته لكن وحنا نضد مواطنين اه ودا كودنا الدفاع <سؤال> عن اياه عدو وسومالي لان ملك استاي كوشنا انت الماما يا اي ولب اي كم ما كان حزب وداني الله يراه مركب وحنا يا شعب كسومالي لان ودا كعد الدفاع سوء اه حزب كل مشرحي مشرح يسمى دحوين موسى بيحي عبد الحديد روبليك وحقين كيس محمود حسن سعد ساكن بليس ام بليس عطك السيئه taa marka halkaas aan kaga tago maxaad maqasheen xisbiga kah iyo xisbiga waddani ayaa sheer noqday subxaan allah haddaba maxamuud xaashi isaga iyo xisbi urarkiisu in la gowracay ayaa rabaa bulshada inaan la wadaago iyo inta asaga taageersan waxaan layaha taageereyaalka urarka kah

wuxuu yidhi codeya hadde waa ciro waa odagii dhukurnaah codeeya buu yidhi aad codaysaan ma xumee codka madaxweynahana anaad asiinaysaan codka kalena anaad igu soo saaraysaan aad a siinaysaan maxamuud xaashi waa loo quusgooyey waxaan layahay taageerayaalka maxamuud xaashi ama urarkan la yahahdo ka walaalayaal waad banjarteen waa in aad ka fiirsataan waayo ninkii isku soo sharaxayayba xisbigiia arrinkaa taagan oo sidaa u hadlaya